meeshaan waxaa horta noogu timid Miss Wall xafladaha halkan ka socotay. Xaflada hadda socotay iida kulley abeed farmaajo waaye adiisi iida sheegaysi yaa ma oga aniga ma ku dhale yaa iida lamid ah marka ka diideen waxay dhaheen shalab aab farmaajo dhihiisi war soco orod aab bahar raac tii orod musqulay gashay gabdho badanaa u dudeen aniga iidu irid musqusha loo dhooban yahay tinta markii laga jiiday kadib waxaa dhacday askariya xabad kor u riday askariya markuu xabada kor u riday meeshaan waxaa horta noogu timid Miss Wall xafladaha halkan ka socotay. Xaflada hadda socotay iida kulley abeed farmaajo waaye adiisi iida sheegaysi yaa ma oga aniga ma ku dhale yaa meeshaani timid iidu xaflad lagu qabo oo madaxweyne xasan sheekh xaflad dhalinyarada deegaanka ugu dhigaayaan oo u dabaaldegayaan guusha soo hoyatay iyo dib u doorashada madaxweyne xasan maxamuud. Xafladdu socotay timiday waxay rabtay inay wax ka duubato gabdho iida lamid ah marka ka diideen waxay dhaheen shalab aab farmaajo dhihiisi war soco orod aab bahar raac meesha aabbaha ma joogaa la yidhi madaxweyne xasan sheekaa loogu dabaaldegooha sidii gabarey la dagaashay way orod musqulay gashay gabdho badanaa u dudeen aniga iidu iridda musqusha loo dhooban yahay imidi gabdhiyaa ka kala racdiyey yar youtuber inaad taqaana umalaya ismaaciil lahaayo iyo gabar haaf turki lahaayo farxiyo aa la socdeen gabdhiyaa yimideen wadaa iray u fahamtay iidoo la sii wado gabaraa ka daba tagtay oo gabdhaha ka mida milyuunaa lahaa insaan jeclaha gabartaasa inta ka daba tagtay madaxa kasoo qabatay salka jigii u riday iidoo kor fadhiisa rata askari meesha joogo oo ilaalada beertan ka mida aa xabad kor u riday waxaa joogeen siyaasiin culimaa uddiin qof ka maqneydi malo u fahm shaksiyan adiga makulogla maya aniga waaba ka dhacayba dad ka dhacayaa ka mid ah aniga oo sababto musqushaba kama soo bixi lahayn an haddaa ka mid ah iida musqusha ma kasoo bixnayn 200 oo gabdhooda erid u taagnayda kasoo kala racdiyey oo maraqii marqaatiye leedaa dadka fiidiyogan fiirsan doon aana ka fal celi doona abdulaahira tinta markii laga jiiday kadib waxaa dhacday askariya xabad kor u riday askariya markuu xabada kor u riday dadkii oo kusoo yaacway ka kala dudeen gabarta oo ku booda iida isku soo hireen waa la kala fujiyey gabartaana askariya inta u soo jiida iidna bannaanka loo baxshay iida iyo dadka la socdeen ma fahanta way baxday fiidiyo bayba soo gashaba ana iido i haysata arkay waxnaba kama soo qaadin markaad aragtay fiidiyogaas iyo falcelinta ka dhalatay dareen ahaan sidee noqotay caadi waxba iska bedelitay aniga waaba u isxaamaaya anaaba yaabee la yaabay ila naqatay horta qofka bini-aadanka maaragta markaa nijaas aa u dhowaad waa kusoo gaaray hubaal waay ma fahanta marka anaa qaladka iskaleh u dhowaad inaan bannaankaygaas ka maray ihiide laakiin aniga iida asxaan ugu ma rabin alla dartiisa horta wax walba wanaagaa sameyahay aan u sameeyey marka jisaakumullaha lee kuuriidu qo kim jonyun dadaad taagartay waana kali taliye waa nin laga cabsaday ma fahanta yaa wuu taageeri karaa qofkaa door rabo laakiin muhiimaddu waxay tahay qofkaasaa taageersantaa la u tegi kartaa ada qofaa taageersanayn maxaa kasoo jirina maxaa kaa yaalo waa qalad marka waxaan leehay qof aana taageersanayn meel xaflad ku qabsanaa inaad timaado qaladay kugu tahay dadka meesha joogana falcelinay ka sameeyaan oo dadka damiirtooda ma dhimin weli waa nool yahay damiirtooda marka waxaan leehay nafteeda iyo lafeeda leh ummadda ha ka badbaadsato dadkan shan sana la cabburinaya la ciilaya ciil iyo cabburin ku noolaaye yaa farmaajona maba loo sheegi karaba marka iidoo hadda farmaajo wadato hadday kawara soo istaagto goob oo laga necab yahay maxay kala kulmid kartaa dadkaas soo dhibaato marka waxaan leeyahay iida lafeeda badbaadsi talebis ana intaasaa kula talinaa.